السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن أوناكسن داوضيال مركزته ودوني دافع هذا أرنك داوانيسان سيكستو موقعنا إيمقال كينا بيدين سوغاريو هادي أدمغل جيرتي هبل وحو كبحي جامعة هبلايو وحو كنتو قصص إنجينير نمو هادي أدمغل جيرتي هبلايو وحي كسو بحد جامعة دا وقاليسان هل كان وحينو كنتو قصص ترعودو رضا هوين كان مانتا وحان دين هيا قبل يوهو ريسي أو سوماليات أي جامعة دوغا سو بحدي dhanka tuuganimada iyo qaabka wax loo qaato ilaan tuuganimada ayaaba waxay u baahan tahay cilmi la bartaba ilaan tuuganimada ayaaba waxay ba leedahayba qaab wax loo xado iyo qaab wax loo qarsado hadaba gabadhan gabarka indha adag horta waligeey ma aan arkin gurigeeda subaxnimadii saaka waxay uga soo baxday inay wax soo xado kaliya waxay u soo xijaab xiratay oo indha sharar u soo xiratay qaabkii ay wax ku soo shaaftay lahayd kaliya gabadhaas markaan arkay qaabka ay wax u qaadayso malaha waxaan isri gabadhaan jaamacad ay uga soo baxday kalsoonida ay wax ku qaadanayso malaha waxaad isleedahay alaabtan gabadha ayda meesha dhigatay ayda ayaana qaadanayso alaab dhan oo meel la dhigay oo la ilaalinayo oo waliba waardiye joogo ay inta timid jarjaro ka soo degtay ay war hal xabo maahan oo laba maahan oo saddex maahan alaab isku xiran ayay gacanta inta ku qabsatay maartay taa waxa ka daran waxaad muddo daawad waxaan filayaa inaad u faantaxta inay la carreyso inay la gambanayso inay dhuumanayso inay hoos maayo ma aha inta gacanta ku qabsata ma aragtay aad taa waxaba ka daranba kii ilaalinaya alaabta dhabarkiisa dambo ayay maraysaa alaabta xijaabku kuma qarinayso sidaan ayay u wadataa oo taa waxaba kasii daranba weyla laafiyoonaysaaba hadaba muuqaal ayaan idin kaga hayaa oo la yaab igu reebay gabadhaasi sida la yaab kale ee wax u xadayso ee haddana kalsoonida ka muuqato sida ay ula laafiyoonayso ee alaabta si tartiiba intuu qaatay ay albaabka kala baxday hadaba waxaan halkan idinkugu hayaa muuqaalkeedii iyo qaabka ay wax u qaadanayso iyo sida ay jaranjarada ugu soo degayso alaabtana ay ula laafiyoonayso adiga daawanaya ayaa waxa sida malaha gabadhaan been ayaa laga sheegayaayo alaabta meesha ayay dhigatay ayada ayaan iskale waa ina qaadanaysaa muuqaalka ayaan halkan idin kula wadaagayaa inta aansa muuqaalka idin la wadaagin waxaan ku xasuusinayaa haddii aad janalka naga Aisha Lifestyle aad ku cusub tahay haddii inaad noo subscribe garayso haddii aad asxaabta hore nolo jooga aad ka mid ahayd ee alaaba waqtigooda qaaliga ah inoo horo ee janalka hore ula socdayna waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inta aad muuqaalka daawashadiisa aad u gudagelin haddii inaad noo laagareyso muuqaalka haddana bal muuqaalkii la yaabka lahaa ee gabadha qaabka ay wax u shaafteenaysaba waxaan rabaa inaan si wada jir ah aan u daawanoon isla aragno sida idin muuqato halkaasi waxaa taagan waa nin madow ah oo waardiye ah dhankaas jaranjarada ayay naagta ka imaan doonta ninkan wuxuu ku jiraa baangeen alaabta sida idin muuqato oo wuxuu hoos u taagan yahay alaab diyaarin naagta waxay ka imaan doontaa ee gabadha Soomaaliyeed jaranjarada halkaas alaabta idin muuqato waa taa oo halkaas ayay ku baangeysan tahay ee taala ninkan wuu ilaalinayaa dukaamada intuu badan u xiran yiin gabadha way soo degaysaa sida aragtaan waa gabadha alaabta qaadan doonta bal qaabka ay ku qaadanaysa bal eeg Ilaahay baa idin ku raayay gacanta bal fiiriya hal mar kaliya ayay qabanaysaa dhaab way qaadatay jaa weel laafiyoon alaabta qaar baa hoos u dhacay weel laafiyoonaysa jaa ninkii wuu shakiyay sidaad arkaysaan dhabarkiisa ayay soo martay hadda ninkii wuxuu dib u fiiriyay naagtii isla markiina uu iska sii istaagaya marka gabadha Soomaaliyeed qaabka ay wax u qaadanayso waxaan filayaa daawadayaana si fiican aad u aragteen jaranjarta ayay kasoo degtay si tartiib ah ayay alaabta u qaadatay si tartiib ah ayay u baxday soo lama dhigi kara marka gabadhaan waxay kasoo baxdayba kuna soo qalin jibisay jaamacadna uga soo baxday qaabka wax loo xada kaliya halkaasi waxaa taagnaa ninka madowga ah ee kenyaanka ah wuxuuna meesha u taagnaa inuu alaabtaas kaliya ilaaliyo haddana bal muuqaalka mar kaliya waxaa laga yaabaa dadka qaar inay si fiican u arkin bal muuqaalka aydi kugu celiyo aan isla daawano mar kale waad aragtaan wixii kasoo degaysa sidaad arkaysaan waa qaybta jaranjarada sare way taagan tahay dibi u laabanaysa marka hore waad aragtaan oo waxay iska ilaalinaysaa ay ku gaadaysaa ninka waardiyaha oo dhanka kale u jeesta ninkan wuxuu isaga jiraa alaab hagaajin alaab toosis
dukaamada inta ugu badan way xiran yihiin sidaad aragtaan. Mar kaliya ayayna Janis wax ku gadaysaa dhanka marka uu yara mashquulo ayay soo degaysaa. Haddaba waad aragtaan waxay bilowday inay jaranjarta ka soo degayso gabadha. Soo sidaa ma ahan waad ila fahantay inaan maleynaa markaan si wacan ayaad u aragtaan gacanta kor ayay u sidataa laakiin mar kaliya ayay gacanta ku dhigtay dharkija alaabta qaar baa dib u dhacay laakiin ninka alaabta ilaalinaya shaki ayaa galay naagta ayuuna dib u fiirinayaa. Alaabtii ayuu soo fiirinayaa laakiin wuxuu arkayaa inay alaabtii taalo duun ayaa galaya ninka laakiin waa uu iska aamusayaa. Haddaba daawada maxay kula tahay gabadhan jaamacad nuucee ah ayay kasoo baxday ayay kula tahay ra'yigaagu waa noo muhiim. Haddaba muuqaalkan sababtan usoo qaatay ayaa waxay tahay bal dadyooga ganacsatada ah ee xaafadatan islii degan amba meel kasta ay joogaan bal inay dhiiranaadaan. Haddaba muuqaalkan waxaa duubtay waa CC camera ku xirnayd dukaanka laakiin waxba ma qaban karto gabadhan waa gabar tagtay alaabtiina qaadatay ja ina sharci ay wadataayo bulshada Soomaaliya lagama soo dhex saari karo laakiin sababta muuqaalka ay ku liftay waxay tahay bal in ay dadaal dheeri ah muujiyaan si ay alaabtoodii u ammaan gasho. Haddaba daawade ra'yigaagu waa inoo muhiim. Maxaa is leedahay gabadhan jaamacadee kasoo baxday ma tuuganimada mase mid kale? Ra'yigaagu waa inoo muhiim bal qaybta commentiga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan ku xasuusinayaa mar kale haddii aad nagu cusub tahay channelkeena noo subscribe garayso haddii aad hore nooga mid ahaydna muuqaalka hadda xaqiisa siiyo laagta iska saar lacag ka ma gadno anagana waxay noo tahay dhiirigelin alaab inaan halkan di kula wadaagno muuqaalada ugu dambeeyay update-ka ee baraha bulshada ugu hadal haynta badan Soomaalida. Waad ku mahadsan tahay mar kale mar xiga muuqaalkan ka xiga inta ku fulmi doono soo nabad ahaada. waxaan idinku bishaareynaynaa in uu soo baxay productiga Hailey's Beauty Products la markaan aad ka heli karto isla company-ga Hailey's Beauty Products. Waxaanu isugu jiraa qaybo kala duwan. Ugu horeyn kareenkan hadda aad arkaysaan waxaa loogu talagalay wajiga, hadii wajiga aad badmado ka leedahay, hadii finan ama nabro wajiga aad ka leedahay, hadii wajigaagu gududanayo intaba waa uu kaa caawinayaa oo waxaa laga sameeyay fitamiino kala duwan. Sidoo kale isla kareenkan kale laftigiisa isaguna waa jirka ama boodiga qofba sida uu yaqaano jirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa smooth ama uu jilcinayaa. Wax markaasi had adeeg ama kharfad ama markii dhar aad dhaqdo ama gacmaha kale saabuun ama waxyaabo badan aad ku dhaqdo aad marsato gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa softy. Dhammaantood waxaad ka heli kartaan gudaha social media ama baraha bulshada hadday ahaan lahayd Instagram-ka, Facebook-ga, TikTok-ga iyo weliba xayawaano kala duwan sida Snapchat oo gabi ahaantoodba aanu idiin soo qori doono. Qaybaha online-ka ayaad sidoo kale ku iibsan kartaa meel walba aad daafaha dunida ka joogto waa lagugu keenayaa. Gudahaan Soomaaliya waxaa ka furan sidoo kale dukaamo kale oo kambaniga Hailey's Beauty Products-ya inkastoo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada ta Nairobi. Meel kasta aad joogto nagala soo xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran si aan ku soo gaarsiino.